odayaal meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada t v ee kalsan waa barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayna mid ka mid ah afwaanada dad yar ee ku nool somaliland gaar ahaan magaalo xeebeedda berbera kaas oo maanta soo ku cabbiraya qiimaha ay nabad u leedahay bini aadamka waa afwaan cabdigeel cali iyo maansadii la magac baxday dardaarn ee daawasho wacan sayidina maxamed wacalaa alihi waasxaabihi wamantabacahum bixsaan ila yowmiddiin saa odayaal halka waxaan doonayaa inaan idinku soo gudbiyo maanso magaceeda la yihahdo duuqaad ama dardaaran oo ka hadlaysa wejiga ay ka hadlaysaana uu yahay nabadda faa'iidadeeda iyo colaadda dhibaatadeeda kolley sida aynu wada ogsoonnahay dee ama qof kasta bini aadmi u garanayo oo caqligii nabaddu waa wax aada faa'iido badan u leh wax badan hadh u ah wax badan guri u ah wax badan hooy u ah markaas sidaa darteed baan usoo qaatay toobiganaba aan u jeclaaday in aan ka hadlo bal qaybta nabadda iyo colaadda oo aada mooddo bulshadan dambe ama bulshadeennan waqtiyada nabadda ku hana qaaday aada mooddo wax badan in aanay fahamsaninba waxyaabaha ay ugu kala duwan tahay colaadda dhibaatadeedu iyo nabadda faa'iidadeedu markaa bal waxaan isku dayayaa in aan wax ka idhaahdo ama aan wax ka odhan karo suugaan ahaan kaga odhan karo nabadda waxyaabaha faa'iidada ah ay leedahay iyo colaadda waxyaabaha dhibaatada ah ay leedahay iyo waxyaabaha keeni kara ama ay ku iman karto in colaadi dhalato ama nabad la waayo iyo wixii ka dambeynaya marka la waayo nabadda maansadan magaceeda waxaa la yihahdaa dulqaad waxaanay tidhi sidan dayaxa oo 15 dulsaar lixi ay ku tahay waa iska araar qaybtaa hore oo waxa weeye kulli had iyo jeer qoladan halabuurkaa waxaa isaga caade ah araar in laga horeysiiyo sugaanta intaan dilucdeeda la gelin marka walow ee maansaduna aanay aada dheeray araar weeye baan umalaynayaa intaa hore dayaxa oo 15 dulsaar lixi ay ku tahay dushayda markuu fadhiyey waaguna ka dambeeyo dilaacii uunu hadhay mar aan xalay daalacdo dadkuna uu seexday badi ayaa sida doogso roob dareenka qalbiga ka helay mar aan doondoon isiri beellayda warkeeda iyo halkay ku dambaysay iyo dabaqan faallada ku dhacay doogtaan beri hore lahaa dubnaha goortaan u furay dabuubta waxay tiri dambiga laba ruux dhex yaal doodooda intaad akhrido adigoo midna duujiyeen samaan baa lagu dayaa qofkii xuma doonayana wejiga waa laga dadbaa intaanu ku daarin baa digtooni lasii galaa sadiqa aan cidi ku dhicin ul baa la iskaga dayaa dushiisaa go-aan ku yaal aa soomaalidaa tidhaahda gal sadiqa ul baa la iskaga dayaa bay tahaa soomaalida mar haddaad wixii dhex gasho meelaad iska soo qabataa ma jirto laakiin intaanad gelin un bay tafiirsigeeda leeyihiin wax waliba markaa sidaasuu leeyahay sadiqa aan cidi ku dhicin ul baa la iskaga dayaa dushiisaa go-aan ku yaal adoo wada daacaddii doc kale hawgoodin indhaa hoos haw dejini dilaaci runtay haddaba aan dilintiiyo maarkaa hoos uga degay ararta duduu ku dhaafo waxay dulucdaydu tahay nabaddu waa daarcadoo duufaanka iyo dhaxanta iyo dabaylaha laga galo dugsiga waa laga helaa ninkii duminaya ee dubaha kibir ugula kaca qabowga dayradhaafka iyo dubkiisa allah isbaday qabowga dayradhaafka iyo dubkiisa allah isbaday dadkana gaal iyo islaam dermiyo waa ugugal nasteex ninkii duubee ka kaca daleel boodhlaa wixii mar kale waa damal hadloo duleedka iyo sabada iyo ku yaal degelkaaga oo duunyada socon weyda iyo duflayda gurguurata iyo dadkiiyo maqashaa harsada haddaad dab u qaaddo oo kabriidka ku daartoo dushiiyo hoostaba gubtana markaad diifootay cadceed ku diirisaba haddaad dib u qoomamayn daraato waxaad tashiyo naftaadii aada dulmiday marka aad adigu dhibaato samayso ama aad wax dhib ku keenaya samayso kolleyda qoomamadeedu adigun bay kuu taallaa laakiin had iyo jeer waxaa fiican wax walba waqtigay eeg yihiin ama ay ku eegyihin ama ay kula gudboon yihiin uninaad wixii hadhow ee qoomamo kugu keeni lahaa adimidka iska sii ilaalisaabaa wanaagsan haddaad dab u qaaddo kabriidka ku daarto dushiiyo hoostaba gubtana markaad diifootee cadceeddu ku diirisaba haddaad dib u qoomamayn daraato waxaad fashiyo naftaadii aad dulmiday qofkii daandaansi wada adoon ka itaal darayn dilmana aan uga baqayn dagaalku inaanu dheef midkiina usoo duwayn adoo dib u eegayaa dulqaad la micinsadaa damaca ceeb keena iyo fidmada waa laga dulkaa dan baa la tallaabsadaa dii aad qofkii ama ciddii bini aadmiga ahayd ay isku dhacdeen adiga jeer waxaa soomaalideenna u badan ama dadkeenna u badan
qofku inuu yidhaahdo ama qofku yuu moodi inaad ka baqayso iyo inaad iska celin kari weyday yuu moodinayo qof aan shanta dukaan reebin sharci kaama reeba iyo waxaad soomaalida isticmaasha laakiin waxaasoo dhan waxaa ka haboon adigoo adeegsada inaanu isna khayr u lahayn adna aanu khayr kuu lahayn gacanta aad taagtaa dagaalku markaa dagaalku inaanu dheef midkiina usoo duwayn adoo dib u eegayaa dulqaad la macinsadaa damaca ceeb keena iyo fidmada waa laga dulqaad damac inuu qofku yeesha ama han yeeshaa way wanaagsanta laakiin ta ceeb keenaya ma wanaagsana markaa sidaasu leeyay damaca ceeb keena iyo fidmada waa laga dulqaad dan baa la tallaabsadaa haddaan dunin nabadi ool degmiyo qoys lama dhiso caruur lama daadasho darmaangee lama dhaqo dulliga lama dhaafo oo darxuma waa lama huraan haddaan meeshii nabadi oolin waxaad doonto ama wax damaca ma iska daa xoolo ma qaban kartidba aad waxeshana ma cuni kartid dad wax badan heshana kuma raaxaysan kartid haddaad wax yar haysana ma cuni kartid weyaan macnaheedu haddaan duni nabadi ool degmiyo qoys lama dhiso caruur lama daadasho darmaalge lama dhaqo dulliga lama dhaafo oo darxuma waa lama huraan haddii dahab iyo xariir dunjiba waxa yaal arlada dushaada la saaro oo dal iyo nabad lagu xasilo allaa daayin ku siin inay kaa daadegaan duf iyo bakti bay ka tahay adoo darbi seexda oo markaa doontaba kacoodaaniya aan godob lahayn ayaa kuu darajo rool adoo meeshaa doonto iska seexda ama waxayso ama hayso ama fiqiir aha uo waxay ka sharaf roon tahay adigoo waxaysta laakiin wixii aan xuriyadaad ku cuntana haysan xuriyadaad ku raaxaysatana haysan midaad ku qaadatana aan haysan ayuu maasadu isbarbardhi ku samaynaysaa waxay leedahay adoo darbi seexda oo markaa doontaba kacoodaaniya xoriyadaada ku kaca adigu xoriyadaada ku socda cidina aanay ku qabsanayn cidina wax ku yeelaydin macnaa ilaahay cid ka sokayso ad ka baqaysaa ama godob kugu lihi aanay jirin adoo darbi seexda oo markaa doontaba kacoodaaniya aan godob lahayn ayaa kuu darajo rool colaaduna waa wax daran oo ka sii daran waxa u daran munaafaqa daran malkiis iyo durbaanta ibliiska weeye haddaba lama daadiyo marnaba lama daaliyo murtidu waa duug hado dardaaranku waa hantiye duqdii ruqatee nin lihi dabada sii jiidaya dawiyo male ahay oo halkay digtay kama kacdee bulshooy deganaasho iyo dulqaad iyo samir lahow wanaagana darisla noqo xumaantana ha u degdegin ducana waynoo egtiyaallow dembigeenna dhaaf rabbow dumarka iyo raggiiyo adaa diirka iyo lafah midkood miduu dooray oo ka dhigay dan wadaagtoo rabow duurgan xumaha iyagu kaa doonin ee dilqaaf iyo qalad ku kicin adigu ma dulaysidoo daliil baa loo hayaa waana wax cad weeye ilaahay baa aayadaa ku leh qoom ma duleeyo ilaa iyo iyagu ay isduleeyeen rab adigu ma dulaysidoo daliil baa loo hayaa diliya nooleeye iyo daweeye adaaho diliya nooleeye iyo daweeye adaaho sidaa doonta ku falo adan diidi karin wixii aad doonayso adaan qofna doorin karin wixii aad diidantee rabbow dirir iyo colaadi horay noo diga rogeen inuu yahay dacar qaraar diqna aan lagu liqayn damiirnindu waa ogiye rabbow daadkii horaa wax badan daandaamiye rabbow deeqdaada iyo adigu sama nagu darya daruurta cirkiyo rabbow biyaha da-a nagaga maydh dahriga waxa nagaga yaal rabbow diintiiyo sharciga islaamnimo nagu dawee qalbiga inta xalaysta iyo dowgii toosnaa nambar bilaadanka waxay yidhahdaa ama diintuba ay tidhaahdaa wixii dusha kaaga yaalana biyaha kaa maydha wixii uskaga ama wasakhahe qalbiga galana qofka bini aadmiga ah diintaa ka maydha iyo dariiqa saxdaaha uu maro markaa daruurta cirkiyo rabbow biyaha da-a nagaga maydh dahriga waxa nagaga yaal rabbow diintiiyo sharciga islaamnimo nagu dawee qalbiga inta xalaystay oo dowgii toosnaana mari rabbow waxaan ahay dadkii dunida aad keentay iyo duuddii nebi aadan oo diintayduna waa furqaan rabbow ducadaada iyo duhaansiga ha igu qadin maansadii dulqaad intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa intii aynu ka gaari karaynay wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu sidaas iyo nabadgelyo iyo amaano allah kolley waxaanaan jecelahay ama aan la jeclaan lahaa aniga iyo khayrkayba iyo halabuurka kale ee qarnigaygaba had iyo jeer sugaantooda inay ku saleeyaan wixii ummadda faa'iida ugu jirto ama nasteexu ku jiro si ilaahay iyagana ugu nasta